بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنا معنا وناكسن داود سو دبو هدي ان نغ صبت وان كا عودسن الى ان نغ سو بيرت هدي ان لا جوغتينا ادي اد بان كا غمهد علني لا جوغا كو سو دبو مقال صبح مقال كان كودل استاغي دونا مانتي وها ماركاس ورر بدن او استتباحيي براها بلشده اي شيغيين ان ماركاس لو دعي غريغي كدغنا مغالده مقديشو لطليه امنيه قرنكه سدو كلنا سو نوقدي تليها هياده نبد سغد يسردونكا قرنكه فهد ياسين حاج داهر سدو كلنا كرسيي سي خلبانيمو اي لوغو سو دورتي مامول غوبليدكه سوماليهده هيرشبيلنا لوغو دغاي لا يري سي شرعي كومو سن ايمانين سدو كلنا الا هي هدا انا لا شاعين تلابده لا قاداي كرسيغاس وعمدو اوغين ان مهد ان فهد ياسين حاج داهر ومركاسي مر سو نوقدي تليا هياده نبد سوغد يسردونكا قرنكا نسا وحيابا بودن وحيابا بدن اي معارضكي كو دلاليس كو دلي سنايين سدا حمامولكيسا او مركاسي اسكا دخ ارق سنايين انو سن اهين هوغان وناغسن قابكو وح اوماموليو وحيابا بدن اما كيسس بدن لوغو دليلي هبا اوغو ويناادان كيسكي الله ان خريسته sarkaaladii ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale dilkii Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed oo markaasi ka mid ahayd xildhibaanadii baarlamaankii 10aad ee dalka iyadoo markaasi kursigeeda xildhibaanimo u raasanaysa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelana xilli habeen hay'adda lagu dilay xerada markaasi ay degan yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulkaasi xere ay degan yihiin ayaa lagu dhaxdhilay taasi oo magaalada lagu magacaabi jiray arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa markaasii mahad lagu dhaliili jiray oo lagu sheegi jiray in uu aha shakhsigii ka dambeeyay marar badan ayaa jirtay in maha in Fahad Yasiin lagu tilmaamay cid ka dambeysa dilal badan oo Muqdisho ka dhacay kuwaasi oo la sheegay in si ahaan markaasii lagu beegsanayay beeshii haysay kursi madaxweynaha ahayd ma ahan beeshii kale ee markaasii aanan madaxweynaha ahayn laakiin ra'iisul wasaaraha ahayd in markaasii lagu beegsanayay oo lahaa shakhsiyaad badan oo la dilay waxay gacantooda ku waxay gacantiisa ku maqan yihiin maha Fahad Yasiin Haaji Daahir hadaba ma taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mahad salaad ayaa markaasii amarkiisii ugu horeeyay ku tijaabiyay ciidamadii ilaalada qaasku ahayd Fahad Yasiin oo markaasii dalka ka maqan la sheegay inuu markaasii xilli nasiina ah ku soo qaadanayo dalka dibadiisa gaar ahaan dalka Turkiga iyo markaasii la sheegay inuu xilli nasiina ah ku soo qaadanayo sodon askari oo markaasi ahayd ilaalada qaaska ee Fahad Yasiin iyo baabuurtii dagaalka ayuu ku amray inay dib markaasi ugu soo laabtaan xerada ciidamada NISA shaqadoodiina ay qabsadaan dib dambana aysan ugu laaban karin guriga Fahad Yasiin Haaji Daahir hadaba kani ma la dhigi karaa waa argoosi dadban ama waa ku saxan yahay mahad salaad ayaa ah su'aasha markaasi niyada qalbiyada markaasi umada ku soo noqnoqonaysa ee la isweydiinayo waa dabcan argoosi dadban ayaa la dhigi karaa sababtoo ah madaxweynaha dawladda cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii la doortay qudbadiisii ugu horeysay waxa uu ku yiri inaysan jiri doonin argoosi siyaasadeed laakiin tani waxay u muuqataa inay argoosi siyaasadeed tahay sababtoo ah Fahad Yasiin ilaa iyo hadda waxyaabaha lagu tuhmayo unbaa lagu beegsanayaa baa la dhigi karaa mas-uuliyiin kala soo maray hay'adan oo uu ka mid yahay Sanbololshe iyo sidoo kale waxaa ka mid ah Sanbololshe iyo Turaare oo markaasi taliyaal ka soo noqday hay'adan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ilaa iyo haddana waxay haystaan ilaalo NISA ah maxaa Fahad Yasiin loo weeraray ayaa ka mid ah su'aalaha maskaxda bulshadu ku soo noqnoqonaya ee la isweydiinay dadyo kala duwan ayaa arrintan ka soo hadlay intooda badanna dadku waxay u arkaan arrintan inay tahay argoosi siyaasadeed oo lagu beegsanayo Fahad Yasiin Haaji Daahir la dhihi kara kaliya alaabtii ee kaliya lagama soo cishanin ee dabcan ilaaladii xitaa waxaa laga soo cishtay ee waxyaabihii markaasi guriga u yaalay ee alaab ahaan guriga ugu yaalay waxa uu muuqataa inuu yahay markaasi argoosi siyaasadeed waana talaabadii ugu horeysay ee uu qaaday mahad salaatan iyo markii taliye ee loo magacaabay ama uu ansixiyeen golihii wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta oo markaasi ra'iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Rooble dadyo badan ayaa arintan ka soo hadlay siyaabo kala duwan oo uga falciliyay halka qaar ay markaasi taageerayaan qaar kalena ay ka soo horjeedaan hadaba Fahad Yasiin Haaji Daahir wuxuu horaan soo ahaay ama uu soo qabtay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laakiin hay'adaasi waa uu ka tagay marka dabcan xilkaasi waa laga qaaday kadib markii ra'iisul wasaarihii xilgaarsiinta ra'iisul wasaarihii xukuumadii hore ee madaxweyne Xasan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa markaasi sheegay in uu xilka ka qaaday Fahad Yasiin Haaji Daahir kadibna waxaa Fahad loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka
ما حد سلاد مركي لما عاوي دوان أم بيهد أو حد مدح وينها مركز سيلا دورتي عصوبة يا بلد إيه كلام مدو طبعاً يتطبع عشاء هايو هيا أما ودورين هاي وحان لشيقي إن دربابا مركز سيلا مدح وينها وبلاوي قرشيال هالسكو أصمالي دا سدو كلنا دولم إيو قبط فلاكو أهولا لهين فلسطين oo markaasii iyo masajidka barakeysan ee al-aqsa taasi oo la xiriirta in maamulka cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu xiriir la yeelanayo maamulka yahuuda ee markaasii israa'iil oo arintaasii ayaana ah arin markaasii soomaalida aysan soo dhaweynin inkastoo ay yihiin waxyaabo markaasii aanan ilaa iyo hadal xaqiijin karin laakiin la hadalhayo haddana waxa la leeyahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa ilaa iyo hadda uu qaadaya tallaabooyin aanan la mahadin isagoo xukuumadiisa ay dhalantahay uu muddo 10 iyo dhowr cisha ee madaxweynuhu hadduu wuxuu safar kaga maqan yahay ama uu safar ayuu kaga maqan yahay magaalada Muqdisho wuxuuna safar ku jiraa magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed halkaas oo la sheegay inuu u tagay kaliya inuu xarig ka soo jaro ee madaxtooyada markaasi Koonfur Galbeed oo markaasi la naqshadeeyay ama dib u dhis qurux badan lagu sameeyay hadaba waxyaabaha markaasi inta badan la isweydiinayo ayaa waxaa kamid ah maadaama madaxweynuhu uu yiri argoosi siyaasadeed ma jiri doono maxay tahay sababta hadda keentay in Fahad Yasiin gurigiisa loo dhaco kadibna laga soo dabcan la amro ilaaladii inay ka soo noqdaan xaruntooda sidoo kalena alaabti guriga taalay hubkii waxyaabo kala duwan in la soo aruursado maxay tahay sababta keenaysa ayaa ah waxyaabaha la isweydiin karo mahad salaad ayaa markaasi ahaa ama kamid ahaa xildhibaanada ugu firfircoon ee ka soo muuqan jiray golayaasha markaasi dabcan ama fadhiyada yeelanayaan golaha markaasi shacabka sidoo kale maanta waxaa jirtay kulan ay yeelan lahaayeen golaha shacabka laakiin kulankii koorum la'aan ayuu markaasi u qabsan waayay oo xildhibaanadii badankood waxaa la sheegay inay ka maqan yihiin dalka qaar dalka dibadiisa ay ku maqan yihiin halka qaar kalena uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka Axmed Madobe Aadan Madobe in markaasi ay dabcan raaceen madaxweynaha iyo safarkiisa taasi oo dabcan la dhigi kara talaabadii ugu horeysay ee golaha shacabka inay isku imaadaan ay ku bilaabaan tan iyo markii dalku uu dowlad cusub ka culatay way fashilmatay oo la isku imaan ayaa la dhigi kara Fahad Yasiin Xaaji Daahir waxa xusid mudan inuusan dalka joogin oo dalka ka maqan yahay dalka dibadiisana uu ku maqan yahay waxaana su-aasha kale la isweydiinayay maskaxda shacabka kaga guuxaysana ay tahay maadaama hadda argoosiga ugu horreeyay Fahad lagu bartilmaameedsaday ma socon doonaa argoosiga oo shakhsiyaad badan oo nabad iyo nolol ah waa xisbigii hore ee dalka ka talin jiray argoosigan oo kale ma loo geysan doonaayo guryahooda ma loogu dhici doonaa mise arrinta intaan unbay ku ekaan doontaa Fahad Yasiinse hadduu dalka dib ugu soo noqdo maxaa lagu sameyn doonaa ama talaabada laga qaadi doona maxay tahay maadaama hadda uusan xasaanad haysan oo xildhibaannimadii loo diiday sidoo kalena xilkii uu hayay ee ahaa la taliyaha amniga qarankan qof kale uu magacaawday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kalena taliyihii laga bedelayo hadda mahad salaad uu taliye ka yahay hay-adda nabad sugidda iyo sardoonka qaranka ee NISA oo la sheegay in magacii laga bedelay kadibna visa loo bixiyay meeshii National Ahayd Federaal loo bedelay hadaba Fahad Yasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale shakhsiyaad kale ayaan arintan ilaa iyo hadda kasoo jawaabin laakiin waa arin markaasi aad iyo aad loo hadal hayo maantay aad iyo aad baraha bulshada markaasi u qabsatay sidoo kalena dad badan ay hadal hayaan siyaabo kala duwan looga soo falcelinayo xitaa sawirro laga soo qaaday guriga maha Fahad Yasiin oo markaasi loo dhacay ciidamadiina laga soo waday sidoo kalena alaabtii guriga taalayna xitaa la leeyahay qaar baa laga soo qaatay aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka hadii aad nala soo gaartay nagu soo bir hadii aad nagu cusubtahay hadii aad nala joogtay aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga mahadsanid.